xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa diyaarinaya maamuuska xayuubin ku aadan shir gudoonka golahaasi kadib markii ay ku kaceen arrimo sharci jebin ah. Xildhibaanada ku geedoodsan shir gudoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ee doonaya inay xilka ka qaadaan maxay sameyn karaan imisa ay tiradoodu dhantahay? Muxuu yahay falka sharci jebinta ah ee ay ku kaceen shir gudoonka golaha wakiilada iyo awoodda dheeraadka ah ee ay adeegsadeen? Soo jeedinta ay sameeyeen qaar ka mid ah xildhibaanadu in doorashooyinka la isku sidko ma noqon doontaa wax tamaragal ah? Muuqaalkan aad daawanayso ayaa waxa aad ku ogaan doontaa su'aalahaas iyo jawaabtooda, waxaana aynu ku lafaguri doonaa qodobadaasi oo ay nagu soo simeen ilo xogogaali. Shir gudoonka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa adeegsaday awood dheeri ah oo iyaga unu qaara, waxaana ay ka xidheen aqalka golaha wakiilada hoosta isaga oo ay gudaha ugu jiraan 33 xildhibaan. Saxaafadda ayaa loo diiday inay gudaha u gasho, sida oo kale muuqaal ay iyagu iska duubeen ayaa baraha bulshada la soo geliyey. Shirgudoonka ayaa jebiyey xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobka 24aad oo sheegaya in kooramku buuxsamo marka soo jeedin ay sameynayaan xildhibaanadu. Waxa ay sheegeen inay 20 xildhibaan ka soo qayb gashay fadhigii golaha wakiilada ee lagu ansixinayay ama lagu soo jeedinayay xeerkan. 33 xildhibaan ayaa ogolaaday sida ay iyagu hadalkooda u dhigeen, sida oo kale waxaa ka aamusay 19 xildhibaan. Xaggay jireen xildhibaanadii xukuumadda taageersanaa mandhaa wax diiday ma jiraan ayaa laysweydiin karayaa oo ah su'aasha markaba kugu soo degdegaysa. Ma u suuro geli kartaa ayaa iyaduna isweydiin mudan xildhibaanada doonaya inay xilka ka qaadaan shirgudoonka golaha wakiilada ee taabacsan ururada siyaasadda ah iyo xukuumadda Soomaaliland. Sidee ayaa loo kala leeyahay awoodda baarlamaanka? Xukuumadda Soomaaliland ayaa waxaa taageersan iyo xisbigeeda 28 xildhibaan, halka uu urur siyaasadeedka ka hoosaamayn ballaaran kule siyaasadda Soomaaliland haysto 26 xildhibaan. 28 ka soo haray ayay labada xisbi mucaarad wadaagaan. Taasina waxay ku caddaynaysaa inay aqlabiyadda ka haystaan urur siyaasadeedyada iyo xisbiga talada Soomaaliland haya ee kulmiye iyo xukuumaddiisa oo isgarabsanaya. Sida oo kale xeerkan ay soo jeedinta ku sameeyeen xildhibaanada golaha wakiilada qaar ka midi ayaa waxa uu sii marayaa golaha guurtida, waxaana xeeldheerayaasha siyaasaddu ay sheegayaan inaanu golaha guurtida dhaafi doonin maadaama oo ay xukuumaddu aqlabiyad ku dhex leedahay. Madaxweyne Biixi hadduu gaadho ayaa waxaa la saadaalinayaa inuu dib u soo celin doono xildhibaanada golaha wakiiladuna waxa ay ku meel marin doonaan oo ku diidi karaan soo celinta madaxweynaha 15 xildhibaan. Marka ay isgarabsanayaan, xukuumadda iyo urur siyaasadeedyaduna ma awoodi karaan xisbiyada mucaaradku inay helaan 15 xildhibaan. Soo jeedintan ayaa ku dambayn doonta laba mid uun sida la saadaalinayo in golaha guurtidu hakiyo oo aanay iyaga dhaafin, iyo sidoo kale in muran baarlamaan iyo dhasho oo laga qaada xilka shirgudoonka golahaasi.